daabacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: cumar finish oo si la yaab leh ugu baaqsaday munaasabadii xuska maalinka booliska iyo sababaha keena oo la ogaaday; yuusuf dabageed oo weerar culus ku qaaday madaxda Hirshabeelle tilmaamayna waxyaabo badan oo aysan qaban; dilka toogasha ee ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo askari xaaskiisa dilay; qarax ka dhacay dhuusmareeb xilli loo diyaar garoobayo doorasho; shir ku saabsan wadahadalka dowladda federaalkii iyo Soomaalilan oo lagu qabtay Muqdisho; waxaa kaloo daawan doontaan dad loo xiray weerarkii masaajidda ee waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar ku dhufo gambaleelkan si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena halkan ku baahino. Aynu ku bilaabnay cumar finish sababtii ugu baaqday munaasabadii xuska maalinta booliska ayaa la ogaaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa dib ugu noqday garoonkii jiriiriis oo intii ay socotay xuskii 2026 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shalay ka dhacday garoonkaas. Waxaana la tilmaamayaa in Cumar Finish uu ka laabtay garoonka isagoo u soo socda. Sida ay ogaatay warbaahinta, gudoomiye Cumar Finish ayaa isaga laabtay garoonka markii ciidamada madaxtooyada ay u diideen inuu ilaaladiisa la galo gudaha garoonka, maadaama la filayay in xafladda ay yimaado madaxweyne farmaajo Maalye Zalzale Xasan Cali Qeyre midkood. Markii uu Cumar Finish uu dhowr jeer isku dayay in loo ogolaado ciidamadiisa, isla markaasna uu la hadlay saraakiisha ammaanka sugeysa, uu ku fashilmay arrintaas, waxay taasi keentay inuu guud ahaanba isaga laabto munaasabadda. Tan iyo intii xilka loo magacaabay, gudoomiye Cumar Finish waxa uu qaaday tallaabo uu si weyn ugu adkeynaya amnigiisa, waxaana xafiisyada iyo xarunta laga galo ilaalo gaar ah, mararka qaar baaritaano ku sameeya halkuu booqanayo kahor intaanu tegin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa daqiiqadii ugu dambeeyay ka baaqday munaasabadda kadib markii uu helay fariin amni, isla markaana la taliyayaashiisa kula taliyay inuu isaga baaqdo munaasabadda. Waxaa xafladda ku sugnaa wasiirka amniga, taliyaha booliska, wasiirka kalluumaysiga, wasiir dowladda maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, arrimaha bulshada iyo saraakiil kale. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waa uu ka baaqday xafladdaas isagoo ka cudur daartay markii waqtigan dambe la sheegay inuu loo sheegay inuu aado maadaama uu madaxweynuhu ka baaqday. Waxaan la ogeyn sababta rasmiga ay ciidamada madaxtooyada ugu diideen ilaalada gudoomiye Cumar Finish inuu gudaha garoonka la galo. Cumar Finish waxaa la tilmaamayaa inuusan aad ugu kalsoonayn ciidamo kale, kaliya inuu ku kalsoon yahay ciidamadii wiilasha oo ah staafka gaarka, kuwaasoo la tilmaamayo inay ehel isku yihiin. Gudoomiye hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yidiisow ayaa waxa uu ku geeriyooday weerar ka dhacay xafiiskiisa. Markii la magacaabay Cumar Finish, waxa uu bilaabay inuu aad u ilaaliyo ammaankiisa, sidoo kalena goobaha uu tegayo ciidamo badan oo kuwiisa uu ka hormariyo. Waxaa sidoo kale ciidamada la shaqeeya ay yihiin ciidamo isaga si daacad u ah, kuwaas oo dadka qaarkiis ay tilmaamaan in xilligii hore ciidamadii la shaqeyn jiray uu furmaha ka soo celiyay militari aad u adadagna ay la socdaan, balse dowladda Soomaaliya waxay siisay inay amnigiisa ilaaliyaan ciidamo ka tirsan wasuugidda Soomaaliya iyo kuwa booliis ah. Kuwa booliiska waa ay ka hortagaan meeluhu tagayo, halkana wasuugiddan isaga ay la socdaan. Militari ayaa galbiya gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ammaankiisana aad ayaa loo ilaaliyaa. Isaga oo ku sugan Kaybtoon, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in la isku dayay in mar kale la qarxiyo isaga, agaasimo ka tirsan gobolka Banaadirna arrintaas uu ku isku dayay, balse lamaa amniga ay ka hortageen. Wixii intaas ka dambeeya, ilaalada gaarka ee Cumar Finish waa ay diidanayeen in cod kale ay ku aaminaan gudoomiyaha meel walba uu tagayna isaga ayaa waxaa ciidamadiisa ay la wareegayeen goobtaas, balse shalay waxaa ka biidiiday ciidanka Koofiya Casta. Arrintaas waa uu ka xanaaqay Cumar Finish walow markii dambe wararku ay tilmaamayaan in lagu qasbay inuu aqbalo, laakiinba uu ka biidiiday ka qaybgalka munaasabadda oo uu isaga soo laabtay xaruntiisana uu ku soo laabtay sida wararku ay tilmaamayaan. Wayahay wararkaas daynu ka baxnay Yuusuf Dageed waxa weerar culus ku qaaday madaxda Hirshabeelle. Gudoomiye hore ee maamulka gobolka Kiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo shir jiraayid ku qabtay beledweynaha ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Yuusuf Dageed waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan oo isbiirsaday ay ka jiraan deegaanada maamulkaas, isla markaana laga gaabiyay in wax laga qabto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ay ku fashilmeen arrimaha ammaanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiye hore ee gobolka Kiiraan waxa uu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay go'doomisay labada magaalo ee Jowaar iyo Beledweyne. Dabageed sidoo kale waxa uu carab ku dhuftay in dagaalyahanada Shabaab ay joogaan meel wax ka yar 5 kilomitir u jirta Beledweyne, taasina halis ay ku tahay amniga. Waa nasiib darro in xaalada amni ay intaas la-eg Hirshabeelle ay ka jirto madaxda Hirshabeellena ay ka aamusaan. Waxaan dhihi karaa waa ay fashilmeen dadka Hirshabeelle xukunka u hayaa, yiri Yuusuf Dabageed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay sii xoogeysanayeen dhibaatooyinka amni ee ka jira gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inta badan Al-Shabaab oo ku xoogan gobolladaas ayaa weeraro jidgala waxay ka fuliyaan waddooyinka muhiimka sida midda xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jawaar.
dabageed oo xilka laga qaaday bartamihii sanadkan ayaa waa uu ka biyadiiday, waxaana ay keentay in beledweyne ay ka dhacaan dagaalo aana qabiil ah, waxaana dagaaladaas ku geeriyooday taliyihii qeybta booliska gobolka Kiiraan oo hadda maxkamadii loo soo taagay askartii dishay. Yuusuf dabageed oo ah nin aad u kulul waxaa la tilmaamayaa in uu mucaarad ku noqday wixii xilligaas ka dambeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maxamed cabdiwaare. Madaxtooyada koonfur galbeedna waxaa ka dhacay toogasho. Askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada koonfur galbeed ayaa xalay gudaha xarunta madaxtooyada maamulkaas ku dhex doogtay gabar askari ah oo lagu magacaabo Leyla Abuukar, sidoo kalena ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada. Ila wareedii lagu kalsoonaan kara waxay sheegeen inuu muran dhex maray xaaska askariga dilka geystay iyo marxuumad Leyla, kadibna uu kasoo baxay askariga oo uu dilay. Sidaasna waxaa xaqiijiyey ama lagu xaqiijiyey in wadnaha xabad uu kaga dhuftay gabadha geeriyootay. Lama yaqaan waxa uu ahaa muranka dhex maray marxuumad Leyla iyo xaaska askariga dilka geystay. Wararka intaas waxay ku daryaan in askariga wax dilay uu goobta ka baxsaday, lamana yaqaan ilaa iyo haatan halka uu ku sugan yahay, iyadoo taasi ay ka dhalatay su-aalo ku saabsan siduu ku baxsan karo qof madaxtooyada dhexdeed wax ku dilay. Ama jiro ilaa iyo haatan wax wara oo ka soo baxay maamulka koonfur galbeed oo ku aadan dhacdadan. Waxaana la tilmaamayaa in ehelada Leyla ay madaxtooyada yimaadeen kulamana ay ka dalbadeen inay la qaataan madaxweyne lafta gareen iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, baaritaana dhabana ay ku sameeyaan gabadhooda ninka dilay oo ciidankaas ka tirsanaa. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, taliska qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ee deegaanada koonfur galbeed ayaa waxaa loo diray fariin degdeg ah. Taliyaha qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka wuxuu amar iyo digniin buu u jeediyey ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada maamulkaas. Jeneraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirre waxa uu amray saraakiishii ciidamada xoogga dalka ee fasax la-aanta ku jooga magaalada Baydhabo iyo meel kasta ay noqotoba inay dib ugu laabtaan xeryahooda iyo fariismooda. Taliyaha waxa uu sheegay in ciddii ka dhiga adeegta amarkaas ay la tiigsan doonaan maxkamadaha ciidamada qalabka sida ayna wajihi doonaan sharciga. Taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu sheegay in uu diyaar garoobeen guluf ka dhana Al-Shabaab si loo furo wadooyinka xiran, isagoo hadalkiisa sii wataa ayuu xusay inay furi doonaan wadooyinkii deegaanada ay go'doomiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, taasina ay xilligan diyaar u yihiin. Hadalka taliyaha waxa uu daba socdaa ciidankii milatariga ee jooga deegaanka goof gudud Burey oo inta badan isaga soo baxay halkaas dibna ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, iyo shabaabkii oo la wareegay ama soo weerarayba goof gudud qeybo ka mid ahna gacanta ku dhigay. Ciidan gurmad ah oo isla loo diray magaalada Baydhabona ka baxay weli ma aana gaarin deegaankaas sababo ku aadan ciidanka oo ku mashquulsan sidii ay waddada ugu saari lahaayeen miina la sheegay inay ku arkeen. Iyadoo wararkaas ay jiraanna, qarax waxa uu ka dhacay dhuusamareeb oo doorasho u diyaar garoobaysa. Qarax ka dhashay miino ayaa lagu waramayaa in maanta uu ka dhacay dhuusamareeb caasimada Galmudug. Taliska booliska ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxa uu ka dhacay dhabarka dambe oo maqaayad ku taala oo halkaas oo kasoo horjeeda xafiiska madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir. Faahfaahinta waxay intaas ku daraysaa in dhabarka dambe ee maqaayadda uu ku yaallo xero ciidan halkaasna uu ka dhacay qaraxa. Goobjoogyaal waxay tilmaameen inuusan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay falkan marka laga reebo inuu burbur u geystay maqaayadda caanka ah magaalada. Wararka qaar oo baahinaysa warbaahinta waxay sheegaysaa in weerarkan ay ku dhaawacmeen saddex ruux. Maqaayaddan waxaa macaamiisha ka mid ah ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan, gaar ahaan kuwa ilaalada ka haya xarunta NGO Filisin waa Sheekh Shaakir. Ma jirto koox xilaa iyo haatan dusha saaratay mas-uuliyadda falkan, balse waxaa dhacdooyinka noocan ah loogu bartaa Al-Shabaab. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa xilli dhuusamareeb ay isku diyaarinayso matagelinta doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka dowlad goboleedkaas. Doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka ayaa loo muddeeyey inay dhacaan bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2020, waxaana socda olole xoogan oo loogu diyaar garoobayo Muqdishona. Maanta waxaa ka dhacay shir ku saabsan wadahadalada dowladda federaalk ee Somaliland. Guddiga wadahadalada dowladda federaalk ee Somaliland ayaa Muqdisho kula kulmay waxgarad la sheegay inay matalayaan maamulka Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo waxay sheegeen in kulankan uu hordhac u ahaa shir mustaqbalka dhow dhex mara labada dhinac. Wadaxaajoojyada Muqdisho iyo Hargeysa ayaa hakad ku jiray shantii sane ee lasoo dhaafay, markii laba hogaamiyaasha labada dhinac ay si kafool ay isu hor fadhiistaan. Kulankan oo ka dhacay caasimada jamhuuriyadda Jabuuti waxaa martigeliyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Labada hogaamiye ee xilka ayay waxay qalin ku duugeen heshiis ka kooban lix qodob, waxaana waa kulankii ugu dambeeyey rasmi ee ergooyin labada dhinac ay soo arkaan xilligaas. Tani markii xafiiska yimaadeen madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, wuxuu mid walba ku adkeysanayay inay ku gaantahay wadahadalada, balse ma jiran tallaabo. Diblomaasiyiintu siiyeen la isku raacay inay dhacaan wadahadalada waxay sheegeen in lagu murunsan yahay meesha lagu qabanayo, iyadoo ay jiraan dowlado badan oo xiiseynaya. Sababtoona lagu sheegay inay qayb ka tahay waxyaabaha dib u dhaca ku keenay iyo in dib loo furo wadahadalka. Somaliland ayaa sheegatay madax bannaani tan iyo 1991, balse ma aysan helin aqoonsi caalami ah, waxaana beesha caalamka u aqoonsan tahay maamul xubin ku ah federaalka. ugu dambeyntiina lama amaanka ismaamulka amxaarada ee hoostagta dalka Itoobiya ayaa waxay shaaxiyeen in shan qof loo xiray weerarkii masaajidda ee magaalada Mooto.
قطرين يرسو افيان كدولة قولات كاسا ويا واحا وشاقين شخصيات كقعان تكوجرا اي بارتانا كبلا بين قرال وصودي قبرتي سقار كاي فيسبوك ايو كعديين بارتانا كدب محكمة دي لسو تاقا يو قران لابا مسجد ايو اللقبي لابا كالنوا اي بربرين كدب وير كوح دادا كو قادين جمع دي وير كم ساجد دايا يميد ساعدا كدب مركي و دب وكاكا عاي كنيس دعان كا مقالة داس او يكو بدايين داد ديما كلا دوان ابي احمد وقل قلتو ينكو قا حايس قدايا حاق جرين تكو دونا ييني كو بيقان لنقان كي توبيا ايا شعب كو يديستيني مالو قسو ودا جيستان مدح سياسيين ارر ايدا دوينا ياسي ودا جرا عرو قموشي وير كم ساجد دا يو مهردا اقنع سيقا يمسلمين تكو نوال مقالة دا موتايا محاردا مدان داو ديال وانا جين تاور كيت كالسعوتين حرشة ورر كواتكما سنتي سورر كنا دول سعوتان نبت قليو